boqolaal Soomaali ah oo ka murugaysan dil loo geystay wiil dhalinyaro ah ayaa ka soo qayb galay aaska wiilkan oo lagu magacaabi jiray Kamaal Cabdullaahi Sheekh Maxamed oo 26 jir ah. Kamaal waxa habeen hore lagu dilay magaalada Columbus Ohio lamana oga cidda dilkiisa ka dambeysay. Waxa Kamaal uu ka mid noqonayaa raxan dhalinyaro ah oo si teelteel ah xilliyo kala duwan loogu dilay magaalada Columbus Ohio iyadoo muddo ku siman 2 bilood gudaha magaalada lagu dilay 8 dhalinyaro ah oo mid ka mid ah uu Kamaal ka horreeyay in ka yar 7 saacadood. Inta badan jaaliyadda waxa ay ka walaacsan yihiin falalka arxandarada ee lagu leenayo dhalinyaro aad u yaryar oo Soomaali ah. Ha falalkan waxaa loo tirinayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhexdooda isku geysanayaan sida ay booliska iyo dambi baaristu u xaqiijinayaan jaaliyadda. Waxaa socda baaritaano dhan walba, waxaana aad u kacsan dareenka Soomaalida Ohio iyada oo masaajidda laga bilaabay barnaamijyo wacyigelin ah oo dhalinyarada loo sameynayo. Inta badan dhalinyarada geysta dambiyada iyo waliba falalka dilka ah waxaa la xusaa in ay qariyaan dad kale oo Soomaali ah kuwaas oo aan sheeginin dambiga uu geystay, taasina waxa ay sii kordhisay ama gacan ka geysatay inay dhintaan dhalinyaro badan oo Soomaali ah. Akhwaani, halkana hoygeen wada noqonaya dhammaanteen. Qof kasta halkan u geli doona insha Allahu ta'ala, qof ka badbaadaya ma jiraan, ama hala yaraado ama hala weynaado. Qofka aaminsan inuu yaraan u noolaanayo oo dhalinyaranimo uu ku jiray u noolaanayo, dadkan aan aasnay waxaa ka mid ah qof dhalinyaro ah, ilmo sagiir oo hoosi yar baa ka mid ahaa. Qofka aaminsan in cudur loo dhinto ama jirro loo dhinto, jirrana ajashaadu kuma dhammaanayso oo kuma imanayso, dhalinyaranimona cimrigaagu kuma joogayo. Adoo dhalinyaro ah dhaqso waad u dhiman kartaa, adoo waayeelana waad noolaan kartaa, adoo waayeela waad dhiman kartaa, adoo dhalinyaro ahna waad cimriin kartaa. إله سبحانه وتعالى وحيري كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. قف كستاو دمن غيري ذا يحنون كذا قف والباو دمن قف كستا حنون كغيري ذا ويصوم رئيسا هذا عيدي كبد باذلها خير خلق الله صلى الله عليه وسلم أيها كبد باذلها markuu dhiman hayay Nabigu (alayhi salaatu wasalaam) wuxuu yidhi subxaanallah, inna lilmowti la sakaraat, xanuunkii hayay awgeed ayuu rasuulku (alayhi salaatu wasalaam) wuxuu yidhi ilaah baa hufan oo xumaan ka dahirane, mowtku ama geeridu waxay leedahay xanuun aad u ziyaada. Waa khayru khalqillaahi sala allahu alayhi wasalam, innaguna waan ka sii xaq jiraa rasuulkii ilaah oon dembi lahayn oo hore iyo dibba loogu dembi dhaafay ayaa mowtka ama geerida xanuunkeedii dhadhamiyey, innaguna waan ka sii xaq jiraa oo xanuunka geeridu ayna qaban doontaa. Qof kastaba ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, dadka aan aasnay iyo dadkan kale oo qubuurta ku jiraba inuu ilaahay qabriga u wada waasiciyo, dembigoodana allaha dhaafo. Halkaas kelima waa guud ahaan dhalinyaroy, waan is wada ognahay, dad waaweyn baan nahay, waxba inagama qarsoono, idinkuna waad is ogtihiin. Haddaad u malaynaysaan inaan nolol lagu waarayo ama la joogayo lama joogayo, ilaahay ka cabsada, ilaahay ka cabsada, ilaahay ka cabsada oo ilaahay u soo laabta. Waalidiintii calool xuma dishay, waalidiintii calool xuma dishay, idinkii waad baaba'deen, maalin walba waxbaa la dilayaa, maalin walba waxbaa la xidhayaa, maalin walba waxbaa halaagsamaya. Waxaydaan idinku hagaajinin cid hagaajin karaysa ma jirto. Haddaydaan idinku ilaahay u noqonin oo niyadsan aydaan ilaahay ula imanin oo aydaan meelaha lagu cibaadaysanay iyo meelaha khayrka lagu hayo ku xidhmin, sidaa unbaa lagu wada tagayaa. Ninba meel bay ku qabsanaysaa. Ilaahay hayna soo hanuuniyo akhwaani, Allah hayna soo hanuuniyo, awlaada Allah hayna toosiyo. Waxaa jirta marka dhalinyarta qaar baa laga yaabaa, xataa dadka waaweyn, dadka qaar baa laga yaabaa inay barteen waxyaabo caadaad ah oo aan fiicnayn, oo ilaahay agtiisana ku xun, dhaqan ahaanna ku xun, akhlaaq ahaanna ku xun. Ilmuhu kolku waxaa barta ama ruuxa weyni waxaa uu barto, wuxuu isleeyahay haddii aad meelihii khayrka lagu hayay u noqotid waa lagula yaabi, haddii meelihii khayrka lagu hayay aad tagtid waa lagugu ceebayn, haddii meelihii wanaagga lagu hayay aad tagtid waxaad noqon qof dadka laga takoorayo ma noqonayso. Qofku markuu dambaabo ee uu khalad ka dhaco, albaabka tawbadu way u furan tahay inta ay naftu ku jirto.
أنت أنوليها إلهي وأنقون كريا إلهينا وكا أقبلها توبتها هذا سر نبأ وتوبت كنتي دويا هأم لا ينين مساجد هذا إن لا إذا كنا عبي هاي دلني يرضى بنان كوريج إيساي ولا إذا كجعلي هاي قام فورا بل إذا كسر دوين قف كي مشاكل أيها إستان ولا جعوين ولا لا ترين هيا ولا شيء جيا وحمص الحديثي وأنا جيس آخر يدون بيكوجران يان لا جبقن علماء يا مساجد هذا يا والدين تيا لا جبقن نبكا كواي سأبها يهو يدا وشيو نبكا كواي سعلماء يا مساجد هذا وشيو نبكا كواي سدات كوا حجارت كه وين وشيو سدان نبكا يا مشاكل كان وجب حاده واتكب حيسا كل كا إله هذا لا تلسارتي دات كوا ونكسن هذا وبنديتي ده أخواني وحان كسو علينا يا دعاء أن ميد أمواد ندعى إنه يا دعاء أن لفهن ندعى إنه دعاء أن خاص أهان دلني يرد ندعى إنه هل مسألة أوكلة وحافي عن أو واجب إن جوا كل جن هدان أجنهي قف مسلم أما قف بني آدم أقف نفتي سجوي أن أجنهي إن أذقري ساعد أجوا كجدنبي إلهي مالك القيامة والويدين كدلي يعذو إسكوميد باتين إلهي أكتيسة سبحانه وتعالى قف كي قف دلا أما مسلم ها هذا ما غير كهذا هذا دكتور الشك بوليس كأشك دولة أشك والد كي أشك والد كأق إلمه سئنو خالد قلي أق أموسانا سقي إلمها خالد كقال خدم بيجو كسمين إلهي أكتيسة إلهي أنو نقرنا أنا إسكاشنا علمي يا عام أنا إسكاشنا ويلي ولد أنا إسكاشنا أنا لك عشان الدولة ده أنا لك عشان بوليس كا المهنة سيدي أنا سجود إلهي وحنا نكقبنا أنا سجود إنا باركم الله فيكم وحوي وح المهنة دبيا وإنا دبيا وح والدك دبيا المه ودبيا وح المه دبيا أنا والدك ودبيا كربها أنا إسقابسنا جزاكم الله خيرا. I just would like to remind the hadith Sheikh Muhammad quoted. First, myself and every brother, لمثل هذا فاعدوا. Be prepared for a moment like this. Who said this? Our Prophet sallallahu alaihi wasallam. Be prepared for a moment like this. Young brothers, are you ready to meet Allah? Are you ready to meet Allah? That is the question I want to ask myself and everyone. Who is ready to meet Allah? One of the first questions we will be asked is, do you know this prophet, Muhammad sallallahu alayhi wasallam? If you don't know anything about him, if your lifestyle has nothing to do with your prophet, then tell me, how will you be able to answer that question? If today you don't know anything about your prophet, but you know everything about those gangster robbers, tell me, how will you answer that question? And wallahi, if we fail that question, wal'iyadu billah, our future in akhirah is destroyed. My next question is, subhanallah, this is the fifth, I think. So who's next? Who wants to get shot again? Who's next? That's what we want to ask ourselves. This is a disaster. How many mothers have to shed tears? How many brothers have to cry? What will you do when you leave here? All we will do probably is just write R.I.P. my nigga. That's what we will do. But wallahi, as soon as we leave, he will be questioned. All of them will be questioned. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make it easy for them. What I want to tell you, brothers, is like Sheikh Muhammad said, if you need a help, listen to me. If you need a help, I need a help. If you need a help, whether it's drugs, we have a professional help. Wallahi, there is nothing wrong to come to the masjid and say, I need a professional help. I'm on drugs. That's what influences my mentality. Come to the masajids, inshallah, you will be helped. Please don't destroy yourself. Don't make our mothers cry. Don't make us cry. Just come to us and say, in fact, stay here when people leave and say, I need a help. Wallahi, we just want to save you. That's all, brothers. We came here nothing but love. My last point is this. Why are we a victim of a meaningless life? Tell me, why are we a victim of a meaningless life? We were created to worship Allah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Why do you have to die? Why do you have to get shot? Get out of this gangster lifestyle. It's not real. It's fake. It's not real. Do you want to be real? If you want to be real, do something with your life. Teach your young brothers and sisters. Go to school. Be a good child to your parents. Volunteer in the masajids. That's how you have to be a real man. Gangster life is a meaningless. So why do we have to be a victim of a meaningless life? Who is next now?
Because as soon as we leave here, some of us are angry, and we should be angry. Don't misunderstand me. But what I'm saying is, there is probably someone here, and please forgive me, but I have to be honest, who knows who's doing the killing. Someone is here who knows who's doing the killing. But we believe it needs to get stitched. That's fake. That's fake. It needs to get stitched. That's fake. Like Sheikh Mohammed said, wallahi, you will be responsible in front of Allah if you know now someone who's going to kill someone. If you know someone who's going to kill someone and you're hiding, may Allah subhanahu wa ta'ala hold you accountable, because you're going to make our mothers cry. If you know them, I will stand here without hesitation and say, talk to the authority about him. Tell him about the police. I would rather have him in a prison than to see a mother crying who lost her child. Let's be honest with each other. So dear brothers and sisters, and I'm sure there are many sisters who can hear us, if you need professional help, please come. We will help you, inshallah. We have many doctors here. We have many nurses. We have many professional brothers and sisters. Just don't be among those bad company, please. Because your friends will destroy you in this life and akhirah. That's all I wanted to say. Enough is enough. Inshallah ta'ala, we will start a program where everyone is invited. If you have any idea, come to the masajid and say, this is how we can save our brothers. Wallahi, we are willing to listen to you. We will put you in charge. Just guide us. But please, please, don't make any more mothers cry. Don't bring our religion to a shame. Whenever the news says Muhammad was killed, Abdi was killed, Jama'a was killed, that's a shame you're bringing to our religion. If you need a help, come inshallah ta'ala. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make our young brothers and sisters, people who are ambassadors of this faith, people who represent their Prophet sallallahu alayhi wa sallam, we ask Allah subhanahu wa ta'ala to have mercy upon them. That's all I wanted to share with every brother here. I ask you forgiveness if you misunderstand me. I said nothing but what Allah subhanahu wa ta'ala asked me to say. Whatever I say is a verse from the Quran or the saying of our Prophet sallallahu alaihi wasallam, brothers. Inshallah ta'ala, let's come together and let's come up with a strategy to save our young brothers. Enough is enough. Everyone is talking about Columbus now. Enough is enough, inshallah. If you need a help, meet us, inshallah ta'ala. بفضل الله تعالى يلبي سير بارك الله فيكم وجزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم مرعي وحالي رضا يوسف صالح محمد وحنكو هذا يا عودك نرير كولومبس خاصة مسجدك ماس يو الهدى يو أني والد كمدة والدين تا مقالة يو دنعا إن شاء الله وقاميارك يو دوتك ليرسك sanadkii haaf uu marayaa oo bisha 8aad joogna hadda waxaan loos gareyno aan duugayna waa 20 jirkii 8aad I think waxaan dhigi karaa waa enough is enough waxa la soo gaaray xilligi qof walba mas'uuliyadiisa uu istaagi lahaa ha ahaato hoggaamiyalka diinta sida dadka masajida oo aan kamid ahay waalidiinta dadka community leaderska marka waa xilligi loo istaagi lahaa oo arintan fasahaadka ah loo joojin lahaa maxay leey dhalinyaradu waa laf dhabartii mujtamaac waa dadkii diintan badbaadin laha dadkii umadan badbaadin laha dadkii wadankan aan ku soo qaxnay wax u qaban laha waxna ka qaban laha marka waxaan leeyahay qayb walba oo bulshada ka mid ah inay bal istaagto la isu yimaado laga wada hadlo sidii wax looga qaban lahaa arintan fasaadka ah disaster lagu magacaabi karo maxay leey caruurteena ayaan arkayna horteena in mid aan ugu duugeyno marka enough is enough insha Allah mas'uuliyadaha loo istaago aan xataa aan kaashano dawladda localka iyo state ka intaba marka ma aha qof walba inuu haddii ka difrista ma aha qof walba inuu istaago arinta sidii loo joojin lahaa falkeeda loo qoma aad ayuu mahadsantiin jazakum Allah khair assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka hore waxaan salaamayaa bulshada Soomaalida ku nool Columbus iyo Mareykanka marka labaad waxa weeyaan intii dib baan dhacay dibkaas oo ah mid nagu cusub oo aan horey u jirin oo Columbus ku cusub waana tragedy oo aad iyo aad u xun waxaana u baahan tahay in si wadajir ah waxaan wax looga qabto waxaan ku dhiirigelinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan oo ilmahooda ogaadaan cidda ay saaxiibka la yihiin iyo meesha ay aadayaan
waxaan wax ka jiri jireen magaalooyin kale oo ku yaala Mareykanka Columbus kama jiri jirin haddana case-kii intee kale gacanta waxa ku haya police-ka iyo detectives-ka gacanta ku haya anagu waxa kaliya aan aaminsanahay waxa weeyaan dadku in wada shaqeeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo badbaadin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka soo carartay xabadda inay xabad kale lagu laayo iyagoo ku nool waddanka ugu ammaanka badan leh haddii aan la wada shaqeyn oo aan waalidku la shaqeynin ee booliiska oo aan information kale isweydaarsan ma filayo in wax la qaban karo qof gooni waxba ma qaban karo dadkoo dhan baa wax qaban karaa aan la iska kaashado aanan badbaadin caruurteenna iyo ubadkeenna oo ah mustaqbalkeenna haddii kale waxa dhacaya dhibaatooyin kan maqli jiray ama ka dhici jiray Toronto ama Minnesota ka dhici jiray waa markii koowaad oo waxaanu ay dhacaan oo tragedy ah ama dhib fara badan runtiina qofna waxba kama qaban karo qofna mas-uul gooni ugama ahan waalidiinta culimada odayaasha iyo dadka oo dhan inay ka qayb galaan sidii wax loo qaban lahaa qof walbaaba ilmuu leeyahay ilmihiisana mas-uuliyadooda u qaadi lahaa waana mahadsantahay magacayga waxaa waa Sheikh Maxamed Sheikh Cali waxaan deganahay Columbus Westiga waxaan aada iyo aada tacsiyaan u dirayaa dhammaan dadkii geeriyoodeen walaalaha Columbus aan ku sugannahay maanta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun macaasha allah u naxariisto iyo kaan xumaan shaqeeyateed kulli tacsiyaan u direyna insha allahu tacaala waxaan aada iyo aada ugu hadlayaa arrin aada nagu cusub daryahan dambe magaalada Columbus oo dhalinyarada aada iyo aada dib ugu batay waxaan aada iyo aada isu fareynaa inaan arrintan nagu cusub aan isbadbaadino owlaadda inaan ka warhayno waalidiinta o dhanna waxaan ku fogaadinaa in arrintan aan u wada kacno oo dhalinyartan aan ogaano cidda ay saaxiib leeyihiin cidda ay la socdaan kulligaana caruur baan meeshaan ku dhalinay waxaan u imaan nabadgelyo waddankayna waxaan naga soo cararnay inaan ku badbaadno waddankayna maanta ammaan ah 80% maxaa yeel waa ayaan daro maalin walba wiil dhalinyaro inta aan keenay isha dhaweed baan laba keennay oo walaala ah ku kala kuhrey intaa u soo socona waa murugo iyo ciil badan marka waxaan nafteeda itiin idinku dardaarmaya kulligaana caruur baan leenahay inaan istaagno oo niyad khaasa ah iyo owlaadaan aan badbaadino dhalinyartan da'da yar meeshii ay ka noqon lahayd looyaro iyo dhaqaatiir ina ayaan daradan lagu dhacay qabaalaha arkeen aadaba billahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi cabdisalaan axmed maxamuud cadaawe waxaan ahay ganacsayaasha magaalada Columbus 17 sano aan deganahay allah uu naxariisto kamaal daris baan ahayn oo ilaa yaraantiisa aabihii baan aqaanay samir iyo imaam baan leeyahay eheladii iyo dhammaanba intii maanta aan meesha ku asnay ra'yi gaaban haddaan dhiibto anigu waxaan u arkaa arrintan inay kasoo min guurtay Toronto sida dadkii ugu horreeyaba sheegeen laakiin hal message baan farayaa dadka Soomaaliyeed innagu hadda inaan isa sheegin innagu inaan isqabanin cid inoo qabanaysa ma jirto marka hooyada iyo aabaha ilmaha ubka inay haystaan og oo guryaha ku hayaan waxaan u farayaa inay la socodsiiyaan dadka ay khusayso sababta wiilkeed intii la dili lahaa ama wax dili lahaa waxa ka haboon iyada oo sheegta hubka sharci darrada guryaha ku haystaan si loo ogaado oo hadhowna hubkaasna ciqaab yar oo fudud laba sano iyo sanada la marsiiyo kabacdina uu ummadiisa ka mid noqdo marka dhibka ugu weyn hadda jiraa waxa weeye hadaan nahay Soomaali waan qarsanaynaa waynu qarinaynaa dambiilihii ehel iyo adeer iyo abti waynu ku qarinaynaa guryahan ku haysanaa xal loo heli maayo ilaa inagu aynu xal isku helno marka waxa aan aad u leeyahay waan aad ugu dardaarmayaa inay waalidiintu ay foojignaadaan foojignaantuna inay yihiin ilmaha hubka haysta inay hubka soo gudbiyaan ay u sheegaan cidda u ehelka u ah hub ururinta marka waxaan jeclaan lahaa inay ogaadaan waalidiintu ilmaha hubka haysta ee hubka guryaha ku hayaan in ay la socodsiiyaan booliiska aabba kasta iyo hooyo kasta way ogtahay ilmaheed wuxuu ku dhex jiro waana maragma doonta Soomaali waxay ku maamulaa shimbir walow shimbirkiisu la duulaa qof kastaaba ilmo kasta wuxuu raacaa way ogtahay waalidku waa ogyahay hooyadu waa ogtahay aabbuhu waa ogyahay marka inta aynaan inagu isgabagabaynin oo xabadii dhulkeenna iyo guryaheenna inaga saartay inayna halkana inaga saarin bifadlan waxaan leeyahay soo sheego oo cadeeya qofka madow qofka waddanka u dhashay 10 cisho gudahood ay ku soo qabtaan marka wax dilo laakiin Soomaaliga lama soo qabtan taasna mas'uuliyadda waxa iska la indhaga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahu naxariisto dadkanta magacayga waxa la yidhaahdaa maxamed xaaji waxa deganahay dhinaca wasaagga kowmas ohio
وحان كعذر دارنا والله دبعت ذاك العذير قالوا إن كولومبس مدة لو بلو تقول هذا وحاد متى لقوها سدد أنا يروح ومتى واحد جينر الليل ده ما نفعنا والله حق الصومال من مدي حق الدنيا ما تعرف فيه ما في عن وعن ولا عسو تقول لي تقول إنه معادي سحنا معادي موشن عن وسحنا إنه بلوسا حارمنا أنا كذا نيرو إنه والله هذا سولوشن نبغى نوصل بيه هي مدة واحد تاني إنه معادي والدين ت يدلنيرد إنه قاعد نسكت ده والدين ت يدلنيرد قاعد مو ده كالفرنين والله مشان وسي بدن يدبعت ده ما نقدر نسافر معه سو إن شاء الله وحرجينا يدلنيرد إنه يكنا معيد والدين ت إنه وفرمان والدين ت إنه يدلنيرد وفرمان أول سافر معه أول سكون معه مساجد اللي معه إن شاء الله ونقدر نسكنه إن شاء الله there will be a better outcome in the future جزاك الله خير بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون أنتي صاد أركتان منطقة كولومبوس وحاكو حبسي بيهونتي مصيبة أنا بريق لحنجر وويلكي شنات من الحاد حد عاسينو مدوء لروح لقدهود أنتي دلال مية رفو أنت أسوى خكرتها هي قاشة هي غني ربي ويوي غني ربي ويكي عين دلال كولواس خاصة مساجد كأنه عن قصو على مسجد أبو بكر ذات يوم غير بيقول ندبر كل سفرة عن إله سبحانه وتعالى كرجينا إن مالها جنازة لنا من أي نقطة مدي قدم بيسعى النقطة أو المدى من مركع وصل بقدر ما أد بين نور بيسعى أنا لكن هو يو يمكن هو ينيا ضياشي وقرع عنصر مركع إن وحان رجينا إن شاء الله تعالى إن برنامجيو وحقوله ووصو أفجريو فذن حتى مجتمع الصومالية دي منطقة كولومبوس اللي سوى تلقوناتي إن ما أركتي أن نقاط نقطة مجد واسع عضان أروح واسع عضان دولة إيرلا محمد لنا هو ذا الشقيم بنا حسام أساس المجد إن شاء الله نروح خير السماء وفياج مجالة معي محمد مركة إنا لله وإنا إليه مجدون عندما موغلو وعندما لقاء ما تقال لو أرقى قحو حيستا أمد الصومالية الإسلام كمجالة وقال مسجوه marka madama odayaasha ka tirsanayo dadka waalidka aanay waxa aan sameynaa in hooyo iyo waalid aanba inta ka dhaxle iyo dhalinyaro rag iyo haween dhamaan wax garad in arintan laga midoobo oo silcan iyo geedada foosha kun maartay laga tashado inta isdilaysan inaga dhalay kuwa dhimanayna inaga dhalay maalinta in hooyo aanba hooyo wax ilaahay abuuray oo maartay macquul oo lagu dhiban meesha ka muuqdo waxaan sameynaa in waalidiinta iyo wax garadka oo ay la soo imaado in walba meel joogo laga tashado waxaan si looga bixi lahaa ilmaha istilaya ama dadka istilaya waxaan u sheegaynaa inay ka waatoobaan wax foosha xun ninkii walaalkii dilaa isagana uu dhiban maxaa yeelay ama ilaahay baa mulkiisa u imaan doonaaba ku istagcaan bilaa uu dhiban inuu isagana uu waxaas ninka falka ku jira uu ilaahay u toobad keeno ka aan ku jirinna inuu ka fogaado yar codsanaynaa.